waxaana hadda laga cabsi qabaa inay iiraan ay weerar ay ku qaado israa'iil arrinta labada dal ayaa sii xumaatay kadib markii toddobaadkii hore hogaamiyihii siyaasadda ee kooxda xamaas ismaaciil heniya lagu dilay iiraan taas ooy iiraan si weyn ay uga carootay isla markaana ay ku eedeysay dhiggeeda israa'eil isra'il ma aysan sheegan dabcan dilka ay markaasi hogaamiyaha loo geystay xamaas ismaaciil heniya hase yeeshe dowladda iraan ayaa waxay wacad ku martay inay u aargudi doonto isla markaana ay dabcan weerar ay ku qaadi doonto isra'el waxaynu eegeynaa awoodaha milatari iyo sidoo kaleeto dabcan heerka ay kala joogaan labada wadan marka laga yimaado xiisadda dagaal iyo sidoo kaleeto walaaca hadda laga cabo laga qabo in dagaal qaraar uu dhex maro israa'el iyo iraan israa'el waxay leedahay mid ka mid ah milatariga ugu awooda badan adduunka oo ay ku xoojiso in ka badan saddex dhibic siddeed bilyan oo gargaar militari ah oo ay sanadkii ay ka helaan maraykanka israel waxay leedahay ciidamo militari oo baaxadleh kuwaas oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayso boqol lixdan iyo sagaal kun iyo shan boqol oo markaasi isugu jira ciidamada badda iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga ah sida uu qabo macadka istiraajiga ee dabcan markaasi isaguo daraasadan sameeyey ee loosoo gaabiyo i i s s muwaadiniinta da-doodu ay ka weyn tahay siddeed iyo toban sano ee u dhashay isra'el ayaa looga baahan yahay inay u shaqeeyaan ciidamada iyadoo markaasi ragga laga doonayo in soddon iyo laba bilood uu u shaqeeyo ciidamada halka sidoo kaleeto dumarkana laga doonayo aarafar iyo labaatan bilood inay u shaqeeyaan ciidamada sida laga soo xigtay hay-adda cilmi baarista nabadda ee stokhom oo ah markaasi hay-ad cilmi baaris ku samaysa colaada iyo sidoo kaleeto hubka isra'el waxay ku bixisay saddex iyo labaatan dhibic afar bilyan oo doolar ciidamadeedah sanadkii labo kun iyo labayo labaatankii markaaynu si gaar ah u dul istaagno awoodda ciidan oo ay isra'eilay leedahay waxaa la sheegaa inay dabcan ciidamada isra'iil ay gaarayaan ee hadde shaqeeya boqol lixdan iyo sagaal kun shan boqol oo ah markaasi ciidamada shaqeeya halka ciidamada kaydkuna ay yihiin afar boqol lixdan iyo shan kun awoodda dhanka dhulka marka loo fiiriya ayaa waxaa la sheegaa inay dabcana leedahay laba kun iyo laba boqol oo taangi iyo sidoo kaleeto shan boqol iyo soddon madaafiic ah oo ah markaasi nuucyada kala duwan ee madaafiicda dhanka iraan markaaynu eegno ciidamadeeda milatariga waxaa la sheegaa inay gaarayaan shan boqol saddex iyo labaatan kun oo isugu jiro in cutubyo kala duwan oo ciidamada iraan ah isla markaana goobo kala duwan ka howlgala sida uu qabo markaasi macadka baraashada ee istraatiijiyadda ee fadhigiisuu yahay dalka ingiriiska waxaa tiradani ka mid ah saddex boqol iyo konton kun oo ciidamada markaasi rigliga ah iyo sidoo kaleeto ugu yaraan boqol iyo konton kun oo ciidamada ilaalada kacaanka ah ee loo soo gaabiyo i r g c waxaa sidoo kale jiro labaatan kun oo ah markaasi ciidamada badda eiiraan isla markaana qeyb kaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee iraan ciidamada badda iraan oo ku qalabaysan hubka nucdiisa kala duwan iyo sidoo kaleeto doomaha dheereeya waxa ay ka howlgalaan markaasi marino dhinaca biyaha ah oo muhim ah oo kuwaas qaarkood horey loo sheegaba inay kaga dhaceen markaasi falal afduub ah sanadkii laba kun iyo sagaal iyo tobankii hase yeeshee wixui intaasi ka dambeeyey ciidamada badda iiraan ayaa waxaa la sheegaa inay ahaayeen kuwo dabcan kobac sameynayey isla markaana sii laba jibaarmayey ciidamada ilaalada kacaanka iiraan waxaa la aasaasay afartan sanno ka hor waxaana ujeedka loo aasaasay la sheegaa ciidamadan inuu yahay ilaalinta nidaamka islaamiga ah ee kacaanka iraan iyadoo ciidamadan la sheegay inay qayb yihiin ciidamada awoodda badan oo iraan ay leedahay marka la yidhahdo dhinaca awoodda milatariga waxaay warbixinnadu ay sheegayaan iraan in dabcan markaasi sn aysan yarayn awooddeeda dhinaca ciidamada marka la fiiriyo waxaana ay hadda daraasadan inkastoo hore ay ahaayeen daraasado loo sameeyey labadii sana ee ugu dambeysay waxay hadda taagan cabsi ah in iraan ay weerari ku qaado isra'el maadaama xiisadda إسرائيل إيران حد إيجارتي مال سرع كدب مركي إسرائيل أي دبعا إيران يكو أديسي إيران مركي إسرائيل يكو أديسي إنه يدي هو قاميه لنعا دي حماس إسماعيل هنية أولو قدري قدها مجرد عاسمة دي إيران إيه تهران bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiye balas kaasoo aad ka heli kartid nusilaa iyo thadaba ma camil ku shuba nus oo oh, hel gp oo oh, ay la socoto aqiiqo iyo tonfariin qoraaleed kusubo oo oh, hel gp oo oh, ay la socoto aqiiqo iyo tfarin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo abador oo hel gp oo ay la socto aiiqoiyoqariinqoraaleed في ضحيته من جي بي ايه بر او اي لا سعته لح بقوله دقيقه يلا وبقوله فريق القران sidoo kale macaamiil ku shubo toan doar oo hel oogp oo ay la socoto nyoaooqooo daqiiqo iyo adex boqo farin qoraaleed ku shubo abaatadolar oo hel tooatan gp oo ay la socoto auo aar boqo oo daqiiqo iyo adex boqol sms sidoo kale macaamil ku shubo otodar oo hel oqootogp oo ay la socoto kun oo daqiiqo iyo adeboqo smsadeegakaflwaxaaduga shuban kartaa ahab xidig hal ir hal aaid reseller xidig adxoafar gaes shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku halleyn karo